madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi wuxuu wareegtooyina madaxweyne uu xilkii kaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka awdal kuna magacaabay mas-uul cusub waxaanaay u dhignaayeen wareegtooyinka madaxweynuhu sidan ujeeddo xilka qaadis muumin muuse ducaale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka awdal og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan ujeedda xilka qaadis sida aad la socoto xilka qaranka ayay sumaddiisa tahay in uu meerto noqdo hadba loo igmado ciddii hanan karta sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taarikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka waxaan kaaga mahad celinaya muddadii aada haysay xilka qaranka ujeedda magacaabid markaan arkay qodobka sagaashanaad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaargnimadiisa markaan ku qancay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkani markaan sameeyey latashi waxaan go'aamiyey ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani in maxamed cali cabdilaahi dhimbiil laga bilaabo taarikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka awdal ee jamhuuriyadda somalilan